saaxiibyaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey weerarka uu ruushku ku qaaday ukrain wasaaradda difaaca ee dalka raashiya ayaa ku dhawaaqday in xabad joojin ay ka samaysay magaalooyin go'doonsan oo ku yaalla ukrain si shacabku ay ugu baxaan goobaha dagaalku ka socdo magaalada dekedda leh ee maribol ayaa ka mid ah meelaha shacabka loo ogolaaday in si nabad ah ay ugu bixi karaan arrintan ayaa qayb ka ah heshiiska ruushka ukrain oo ahaa in dadka loo furo meelo ay ka bixi karaan maanta oo bishu ay ku beegan tahay 5 March laga bilaabo 10 AM ee subaxnimo waqtiga magaalada moscow ruushku waxa uu iclaamiyey in shacabka loo furo meelo ay ka bixi karaan magaalooyinka maribol iyo sidoo kale volnovakh sida waxaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee ruushka ma jiro ilaa iyo hadda dhanka ukrain wax wara oo arrintan ku aadan sidoo kalena lama sheegin inta ay qaadan karayso xabad joojinta loo sameeyey arrimaha bini'aadanimada dagaalka ruushka uu ku qaaday ukrain ayaa galay maalintii 10-aad waxaana jira in khasaare xoogan uu soo gaaray labada dhinac haba ugu sii darnaadaan ee shacabka ukrain ku dhaqan qaramada midoobay waxay sheegtay in 1 million oo qof dad kor u dhaafaya oo reer ukrain ah ay ka qaxeen halka kuwo kalena ay galeen dalalka dariska la ah dalka ukrain ruushka ayaa koonfurta ukrain waxa uu arkay inay muhiim u tahay guusha duulaanka uu ku qaaday ukrain waxa uu go'doomiyey dhowr magaalo oo halkaasi ku taala halka uu qabsaday warshadda dhalisa quwadda korontada ee nukliyarka ee dalka ukrain taas oo ah tan ugu hortaagan yurub ciidamada ruushka ayaa waxa ay ukrain ay ka soo galaan dhinaca kremia kadibna waxa ay u ruqaansadaan dhanka iyo magaalada la yiraahdo maribol iyo dhinaca galbeed ee odisa iyagoo ku goodinaya inay jiraan galaangalka ay ukrain ay u leedahay badda taas oo waxyeelo weyn gaarsiin doonta dhaqaalaha dalkaasi ukrain istaraatiijiyad ahaan waxaa goobahaasi ku yaala dekedo waaweyn oo ciidamada putin u ogolaan doona inay caburiyaan awood kasta oo ukrain saad loogu soo gelin lahaa dhanka badda karl kolis oo ah brofesor taariikhda iyo culuumta ruushka ka dhiga kolleyjka la yiraahdo dikson ayaa sidaasi bbc da u sheegay magaalada maribol ee dalka ukrain ayaana lahayn biyo kuleed iyo sidoo kale koronto cuntaduna ay gabaabsi tahay ayuu yiri duqa magaalada iyadoo ciidamada dagaalka kula jira duulaanka ruushka uu ka digay in ay u baahan yihiin xoojin si ay uga fogaadaan inay lumiyaan gacan ku haynta magaalada dekedda leh ee istaraatiijiga sida aan ka soo xignay tv-ga aljazeera duqa magaalada ayaa jimcihii waxa uu codsaday gargaar military iyo in la sameeyo wada bini'aadanimo si loo daadgureeyo qaar ka mid a 400,000 oo magaalada kadib 5 maalmood oo dukhayna oo loo geystay goobo ay degan yihiin dad rayda si fudud ayaa noola baabi'inaya ayuu yiri hadal laga sii daayay telefishinka isagoo ku sifeeyey duqeymaha aan loo meeldayin ee meelaha la degan yahay iyo sidoo kale isbitaalada waxa ay doonayaan inay ka tirtiraan dadka degan maribol iyo sidoo kale xaafadaheeda ayuu ku yiri video waxaana muuqanaysa in uu gariirayay ama uu ooynayay ruushka ayaa ku tilmaamay ficilada uu ka wado ukrain howlgal gaara uu ku sheegay in aan loogu talagelin in lagu qabsado dhul balse uu ku baabi'inayo awoodda ciidan ee ay dariska yihiin ee koonfurta oo uu ku qabsado waxa uuna ku doodayaa inay yihiin wadaniyiin khatar ku ah gudaha dalka raashiya wixii warar ah ee ku soo kordha arrintan waan idiin soo gudbin doonaa haddii alla idin dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaitka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.